wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Ahmed Farax Adare oo maanta saxaafadu wax ka weydiisay marxuunkii dhawaan ku geeriyooday xabsiga Madeira ee ku yaala gobolka Saaxil wasiirku arrimaha si ka jawaabayna waxa hadaladiisi kamid ahaa waxaan sanayay anagu waxaan jecelahay markaan ka hadlino in qofka marka soo qabto la soo xiro een waxa jirada waxyaabo farabadan oo laga qari karo ninka hadduu bulwad leeyahay xaaskiisa aanu ka ogeyn dee saxaafadda laga sheego maxaa hadda la socotaa marka dembi dhaco xukunka la soo gudbinayo waxa la sheegaa xarafka iyo qodobka 2972 waxba la sheegaa waxay ka mid tahay asturaada waa xuquuqda qofka insaanku leeyahay in waxyaabihii ku kacay oo farabadan si qaawan marka qaarkood dee xataa waa lagu asturaa wataasa jira marka waxa iska jira waxyaabo farabadan oo marka la leeyahay qofkaasi waxaas u dhintay aan xataa u baahantay in aan leeyahay qofka ay la midku xataa walis xumu leeyahay aan dhintay isugu sigali karin marka horta marxuumkaasi waxaanu sanayay midbid murti xun sanayay aan macnaheeduna ma aha dee qofkii caafimaad qabay waxa dhimanayay aan ilaahay horta waxaanu xariisto wasaaradda kormeer ay ku sameysay wasaaradda caafimaadka iyo Red Crosska ay sii raadaan oo ay gurti aad u daala wasaaradda dawayn bay supply gareysaa oo ay geysaa xabsi walba IRC saas leeg bay sameeyaan oo ay ku meeraan waxay kala u sameeyaan in la tababaro oo la siiyo in xirfadii qofka dhalinyarada haddu ka soo baxo hadhow toole mujtamaca xabsigu waa dib u habeyn qofka lagu sameynayo xaaladiisa way soo sheegay markaas inay runtii caafimaad waxaanu sanayo warbixinta way gudbiyeen waa ay daweeyeen talo way ka bixiyeen hase yeeshee xanuunkan wuxuu ahaa xanuun muhiim ku raagib u ahaa kaamkaas carabooda ahna wax kale runtii ugu heliyeen waxyaaba aanu sheegayno dee qofka hore u soo daashaday oo u khaasi ahaana runtii way jireen marxuunka tiisi bay noqotay dhakhtarka markii la keenay dhakhaatiirta wala tacaaleen waxaanu leenahay dee ilaahay subxaanahu wa tacaala habna xariisto dee sabariye maana ehelidiisi maamud ka siiyo innagana dee sabariye dhamaanti ilaahay naga siiyo geesta kale waxa wax laga weydiiyay wasiirka xadhiga Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa magaalada Hargeysa wasiirka oo ka jawaabayna waxa uu yiri waa in qofka marka uu dembi galo saagu dhaqsaha badan leh waxa jira dembiyada inagu dee mas'uuliyiin qarmaan inay waxa jira dad ku takhasay baaritaanka arrinku ma aha ka keegisa ma wax laga yaabaa dembigan oo hayo in dunub kale la jirto laynba layn buu sii furaa dembi baaristu marka waxa u baahataa dee sharci u martaa waa loo kordhiyaa dariiq bay leedahay taasi waa dariiqa saxa ah dee garsoor bayna u leenahay waa sax taladaana way qaadanayaan insha Allah tacala waan ku cadaalinaa inay ku ilaaliyaan kuna xafidaan xamse shaam xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa